magaalada aad gubteen, haddaydi inaan ka hadal jawaab baanu ka bixinaynaa. Sidayda awalba oran jireen inay oran waayaan oo meelo kale isku qaadaan oo siyaasadeeyaan, waa midaan meesha qaban baan leeyahay. Waxa looga fadhiyeyna maaha qodob waa qodobka, hadal baa lagu soo celceliyaa wax kasta oo dhaca oo Soomaaliland gudaheeda ka dhaca, hadday carigaaba ka dhacaan iyo hadday laascaanood ka dhacaanba. Waxaa la dhahaa heega ka dambeysa iyo kulmiyaha ka dambeeya. Hadda heegadu waa heego beri hore jabtay oo waxaan kuri siyaasadeeda ilmaha yar laba jirka ay fahamsan yahay oo xadhigay xidhi kartaaba aanu jirin. Waa nio horta anagaa caddaynayne, annagaa reer baryahoo caddaynayna bahasha ee dagaalka lagu soo qaaday Buqdarkeyn area. Waa dagaal weeye horeba loo siiwa. Warisi cad yoonis aan hayo garxajise baabulaayo waad ba ku salaamaya mudugo suldaan. Haa, dagaal walba saansaankiisa loogaa oo dagaalkii socday ahaa un buu ahaa. Midaanu hadda maxay tuli ku baraarugaynana maaha. Ninka hadda ku baraarugaya oranaya Buqdarkeyn dagaal siyaasadeed weeye dagaalka ka dhacayna isaga u taala. Maalintii cirigaaba shaqaaqada yari ka dhacday ba qaar baa lahaa mataqaana heegaa soo abaabulshay. Nimankaasi ay doonayaan inay ku dayaan bal inay halkan ay jilicsan tahay oo ay wax ka samayn karayaan, laakiin way noqon weydo magaalada raggii mulkiyadeeda lahaaye day deganaa. Niman huuqaa iyo waxaan kuuri iyo goray khaakhleyn loola tegi karo inaan ahayn bay ogaadeen. Arrintu waa iska soo dhammaatay. Arrinta hadda Buqdarkeyn ka taaganna waa kibir cad oo waxaan kuuri deegaanka beesha Habir Jecla ay degan tahay lagu soo weeraray weeye. Arrintuna ma taagna garxajis maxaa uga yaala, ma taagni de garxajisku garxajiskii dhalashada ahaa aanu naqaanay hadduu yahay. War waanu ka jawaabnay anagu maalintii ugu horreysay oo meesha ciidana waanu geynay gurmadkayguna waa tegey. Runtaa fiicane talada cadde guda iyo salaadiinta ku maqan waa la wada sugayaa oo taa markaasun baa lagu go'aan qaadan karaa. Laakiin hawshii markii taagnayd anagu waanu ku jawaabnay garxajisna waa ka jawaabay. Deegaanka ceelka iyo cawsku waa naga dhexeeya nimanka Habar Jeclo oo niman aan isku deegaan nahay weeye. Waa niman talo waliba ku darso. Haa, huwana iyo waxaan kuuri daaroodkay soo baahaysteen, hartigay soo baahaysteen, waxay u socdaan waanu garanaynaa. Ese sidanay sitaan baaba khalada. Hal qof uu ka jawaabana ma jiro. Garxajiska meelahan ka hadalle. Anaa ka jawaabaya hadaba dhageysu. Baabu isu suldaan waa kaaga baxayaa. Sharaf iyo karaama ku haya suldaane. Hadalku ma dhameynayaa. Ese sida ay sitaan ayaa khaladaba. Waayo deegaanna aanay lahayn. Oo haddii wax ka degaana intii ka degaana aan cid ku haysana la yaqaano ay tuurta ku sitaan. Tuurta iskaga sitaan u leenahay. Haddii dad aad aragtaan mataqaanaa magacyadiina iyo waxa seetaan aanu fiirsan siyaasadihiinana aan fahmayn haddaad aragteen war anagu waanu difaahsanne. Marka war in meesha reerka degan lagu soo weeraray oo reerkaasi magaalada uu leeyahay oo ay difaacanayaan reer Sheikh Saxaaq oo dhammina ay la difaacayaan oo aanay ogolayn taa ka dhula oo waxaan kuri Isaaq leeyahay ama Habar Jeclo ha lahaado ama garxajis galbeed ha lahaado in lagu soo xadgudbo, taas baanu idin caddaynaynaa. Bis aad baad umahadsantayn adeene, aan galay waan ka baxayay dee sultan waan qabsanayaa qoodhini iyo waan ciidan qaran ahayna maalinta dhowid way tageen oo arrintaa waa ka gurmadeen. Aad baan idin salaamaya. Inaad ruwaay waa ka degayay iga raalahaada horta meesha waan qabsaday waan soo gacay. Nin wax badan ku duugan yihiin waanayo dadku, de qofku markuu dhintoon bay gartaan yihiin waa ninkii Baabulaahi miyuu dhintay, laakiin qofku markuu runta sheego iska xaaji cabdi waraabeye bay yahayba dadku ma dareemaan. Ninkaas xad iyo nusi maadeer baan ilaa iyo habeenkii xukuumadda Soomaaliland jirtay ee dagaalku ku socday kasi isaa ku socday ninka ka hadlayay baan ahaa. Caawana waan ka hadlayaa horta nacas hay moodin Habar Jeclo harti usoo raaca, nacasna hay moodin Sacad Yuunis harti usoo raaca. Anu hadalkan waa cadaysta. Tuulaha maalintii dhaweytay la gubay dhulbahantii way ku ceeboobeen, hartina way ku ceeboobeen, qadiyadiina way ku fogeeyeen. Goobjoogna waan kulaahay, waan kula joogaa kamare maqni, waxna inooma kala qarsoona. Waxna waa siyaasad, waxna waa dhalasho,
dhalashada habar jeclo madaxay ii saaran tahay, tasacad yuunisna caloosha ii saaran tahay, caloosha oo inaa reerka baan ahay. Kaaga tegi maayo, ilaahayna waxaan ka jeclahay oon ka baryayaaba oon uguba jecelahayba waxaan baasi aan garan waayo xukuumadda ah ee soo qaadatay maamuladii balaayadii waxaynaan garanayn ee muuse biixi iyo xukuumaddiisa lagu soo yiri ma doonaysaa soomaaliya, haa isaaq soo jebi oo labada lixa ka soo dhig oo somalilan soo jebi oo ummadda isa soo naxsi anigoo og, waalkii ninkii hawiye anigoo og ta jabuuti lagu soo gaadhay, anigoo og ta xamar lagu soo gaadhay, anigoo og ta in irre socota, anigoo og siyaasadda socoto, halkaa iska dhigay siyaasadda. Ta isaaq markaan usoo noqdo beerkan kaa ogsoona kugu eegi maayo in tuulaha la gubay lulbahanti qalad buu kulahaa, deegaanka lasoo weerarayna qalad bay ahayd, mushkuladda dhacday ka horreysay ee Sacad Yuunis iyo lulbahanti dhex martay iyo tii horeba intaba waan ogaa. Hadal waxaan kusoo goynayaa waxa in weji yeesha fiican inay balaayo isdhex qaadimo wanaagsana isaaq waxaan usoo gaaray tignikada inoo qaybiyo way diideen, waxaan kaloon usoo gaarayaa caawa boqol kun oo gaari oo garxas leeyahay bahar geesiyo berbere iyo burca iyo dhex maraya shambo xayraro dheereeya kurtaan ka wada jarayaan calaabahoodkiyaan harti iyo isaaq bahalkaas ha noqdo. Aniga weligay oogmaan arag meesha yaree maxay ahayd in ay Sacad Yuunis ku degaan maxaa la yidhaahdaa, arii sheeg meesha yaree Sacad Yuunis tegi jireen iyo habar jeclo beceef weyn ama gambaya been istaagaya anoo shambo xayraan wata riwaayada oo afartan reer gabdoona iyo bilaal iyo afartan in carabadii saaran yihiin rab rab tahaya inaad waa kula joogaa in waxadii kala saartaa un laba ninkaaga Sacad Yuunis uu beri baa degantay muumulka ay wadaan in nimanka jaalska ka helay xukuumadda Muuse ee dhul bahante iyo hartiga iswata isaad iyo harti baas waa noqoto waa jecelahay waa ku imanayay xukuumaddan baas ee meesha joogta ee baabuurteedu shiraaqan tahay haddaad hubkeeda inuu qaybinayni shir degdega oo isaaqa iswukan keenaniyo barta in tuulaha gubtay ee la gubay dhulbahanta gubayna shir degdega aynu isugu imaadno inagoo sideedeenii reer shaxsaaq oon somalilan inagu jirin oon xukuumad inagu jirin oo muuse iyo xukuumaddiisiba sharaf aynaga mudan tahay oy halkaa taallo wallaahi wa billaahi wa tallaahi dood iyo deeq iyo dirir ba inaadeero waa kula qaadanaya dagaalkan sideen u geli jiray baan u gelaya in waana idii imanaya hayga degdegina dee isuga hadalkuna way gadhan yahay kula socda inaada raali lahaada in xukuumadda Soomaaliland ka dambeyso sababta aan idin cadeynayo in Muuse Biixi Cabdi saddex bilood baa aamusnaa jabkii wax weyaan shalaatanka Agoosto kamu hadal waxba kamu odhanin cudub ma casilin xilka kamu qaadin maalin buu hadlay maalintu hadlay wuxuu ciidamada madaniga aan taageeriya taasi waxa ka dhigtay inuu qabiil waxba hubaynayo muhiimadduna waxa tahay in wax weyaan rabo inuu kursiga sii dheeraysto mana la qashay midii lagu qaraa wanina ninkaasi kursi buu rabaa ma ninkii la rabow mise ninkii la rabin ninkaas meeshaa dagaalka kursiba ku dheereysanaya qabiilkuna waxa weyaan ma fahmo kala gaadho hadii laistiri qabiil darajo ma kala gaadho shan boqol oo uuba qabiil istiriyay qabiil ma kala guuleysto dagaalku dagaal qabiil noqdo caruurta la iska leenaya guryaha la iska gubayaa xoolaha la iska gubayaa adhiga waxbad la dhacaya xidyaar reer baadiyaha la gubayaa dhigmeer ba dhacaya qaxootiba la noqonaya qof kasta waxa weyaan waa u daran tahay ka habar jeclo iyo ka garaxjis iyo ka harti iyo ka dhulbahanta xadka degan oo daran tahay wanimaya waxa weeyaan in rumardii sheegaya waaba dagaal baaba dhacayba kaba soo qaada hadala walacdeel kana walacdeeya waanu taanaamsanay anbaygu nacaan baygu jeclaada
ونحن دقال بابا دعي بكسو قادة هرتيار البهانتن سكولارين إلا دارد مجيرو وحويان لباكونو كيلومتر مانو دارد حلال الله يقرع دعمتن دارد بستليني أنا أكب بلعب ليني ووحي اللي بهرتيو حستليو يساق واي وهذا العب إن هبرت عليه البهانت هو القلب ويستلين عدنا سكو بي ويجرين لباكونو هيرو الطلابي هاين وكل عاتق على جرين محاس بدلو سوكر ري سؤال وحلو إن ما كان طلقنا الرابرقة يورس معالي بسوس معالي ورانا قد كان معمولا سيدقنا قد كان نوهاية هل حالا نوكينا هل حالا نوكينا ديقنا نلير لهيبا دقال خدا عيا يقولون مسعر ومد غيب كتشوكتو نوكينا ولا صور الرأي أن دفاعنا خود منه لكن تقال سياسات موسى وذا كل سكال قد أرسنا يو وهوار والمان تاي تاي تري وحوية تقال كمدينة ما تقرسنا برير هاشي نصور الرأي وحوية نكا هبار شعرنا كل إيه هاي وحوية إن كان حاج سيلي بانا قد عيه هبار والله سياسات أدقنا وكل سيو كودي دي ونكا سياسات كودي دي وحوية نهدوك بلا هيل بانا قد عيه هدابة سياسات دي دينا نحنقضو سيبو يسكو هيل كرا إذا قال دي ودينا تا وهذا الكي وحوين هي بالارق نفي نهارج على كوه الله كبس سوق هذا نطلع كده جن منه وحوين ما ذا ريال هدي قال لي ذهين أنا ما قرني يدي ده قرطن وحوين وقرحت سيو وحوين ما خلي رضاين ترى دي استليان أو دقال بلعب ترى دي قرحت سا اسمه جرو ما كربا أنا تسنى مسنى حد كقوله اسمه جرو ما كربا سيدي أنت محل بلعب معنى سبوق غرمان كره وحنا سبوق غرمان كره كرهت شيء دار استليان أما دارو إذا استليان هير كستاب حد بلية حد كوزر إذا قال وحي حد توبيا توس تاني وبعد يشوف اللي توبيا كوزر ترست إنه لما كان دولت بعد كوزر مسؤوله عشان يعني هذا الكلام حد كوزر بس تلعب هالكلام توبي اللي توبي ود دولت وين وحنا في حبش كوش قاراه وحنا كلام القبيل اللي سكود ليه هذي قبيل لغة تكلمه، أو لغة تك الدولة ده ما دي سيستمية ده لغة تكو، اللي الدولة ده ما شرط قبيل بالاستيلاء لا سكال بقلاه بالاستيلاء، إنه هو حد كقول أربعة دراسة لا لنا، وحويه محمد قرمان كريت على وش كوجت، هذي أنا اسمه قرمان كريت محرك هو هلا نادرير ولا متقن عيد ولدني يهون أنت متقن هلا تكلمه، أنت أصلا يعني نقول نمر، تمام وإنا أرواح هدي عدو، إنا أرواح هدي عدو، هدي أنا دعين، أو وحويه أنا تسمات تجنين، أو بقول ركين وحكي عيان. لأنك استعد ونسيت أنك مسوي بعلق بقى سكرانك بقول ركين خد بطيء أديك الدجاج كم أنا صور حنا نك يقول هذا إن تقارب العيا هو ما نصور أنا كم اللي هبة أنا وأديك اللي ما كم اللي هبة لكن جرحت إن منا التور تكسر تو ده جرحت سوا وضع النهاية أنا ون الدجاج كم مركان دقن هاي عد هل كان دم الدجاج كم أنا صور واحد دقنته هنا هنا ده قصير نسعد ونسعد وكان الدجاج كي واحد نقول إيه ده قصير مرون مصبين إيه هذا مرون مصبين ده إيك واحد في عن سلطان ديرية إنه حقيقة شرتك والله هذا الله في عن مركن إيه أرديك يشدي مركن رون كوا هذا الله إنه واحد خلايا حي يفهم محن خلوا استهان كنا وتو هذا قصنا هكذا شيء نادر طيب والله ده وعي هذا كي بعد ده ما هذا الكشوف خلده يسوي قرمة كرنا ما إنا إنا نادر إنا هيا فطومين محن ديرية أرتم ما قشوفه سلطانه إنا أرمي هذا ديسين قد بدي إجراءات شمامات والله أرجع سو صلاة. والمصبي مسكا شلة ويرري بقدر كان يجي جبيو مقالة ويرري. وأنت هو هل بعوض هل كلا وعادة ديسين ده وحويان إنا كاس نور الدين. أنا قرماتي. أنا قنير أول بانه. تدور هالش ما بانه رتجارك جو كوس عم هذا. I am a kid. وحي كده عيانه ما قانده نوكر الشاكته وانا كبحر وفرحانه هو سيدك يا سلطانه لبك لبك سيدة هذا سيدة سيدة وروتين ما دير ريال هلمت
نيو نيو إن بانا هاي أنا ويو لما أدر هيال أنا و كم أشها وريرو وحيابها أما سياسة ده هاي بدلة أي وحوي يوم قرر يساي ما دقت يرى يكون الله هيك تعاك ما أشها وريرو نين مالين تيل أويه نسكو أويه مالين تيل قصلا نسكو قصلا هرتبيه نيو حياه بدنا فهم سبانا من هاي نيو ديو هور أول خير كلا ده هو ممكن هالشي قصاب أي نون هاي وخير قلبيت كايلة أجندة السياسة نويلة ده أجندة هي السياسة ده أيلة ده هاي وإن ماشي ده إسكاب نوضه هل تي ده نبغى إسكاب أحط أجندة هي السياسة دي واتا إدي كورتي ما ده وحكا وحوي يرقري قريسين أي إيديسو هداك أي كإيديسو سياسة دي دوي طلب هذا كله هور شالو يا ديدن معدة ديدن معدة كسور شدة معد بالو حوي وخذي معد بالو حوي إن الدجاج هو الدفاع عن حقه ماله مي أنتوا وحوي حق بيقول لي هبرت على إن الدجاج هو الدفاع عن حق بيقول ليهن إن وحوي يوم قرنا سايق استفاع عن حق بيقول ليهن إن وحوي يدل قريب يستاجو وحوي دوهر تركي نه وحوي يوم قرنا سايق إن دل قريب يستاجو لبدي دنا لكن سأحضر إنه ما تمرنا رعد منهم وحي هبر أول أجرنا سواء نقرنا لنا هبر تعال واحد دفاع سواء نقرنا لنا إنه هذا ما حين إلى بيدك داري إذا كيد ويدية إنه كنكر حد سأهان ما ماشي اللي نيو كهيج له الدين وينين وين وين الدين قص اللي نيو قص الله ميا ماشان حين يعني حين كؤم من هاي مسير كنير هير ما عوي إنه هذا هل أتندين لنا هل كأتند وحوية ما دام يهبرت على ما ديجان كده الدفاع عن يسوع حق بيقول لي ضي وانكو حوية ويخص عن تاعي هبر أول الله واحد تري نبض بان ودي دجال ده اللي نقول شرطه مش دد بين جد قدرت كاتين صور من السكريبت عنا حق ولاين ما يا إنا ده أنا أجمدي تري هذا وانكو عضينا يا با ورب بقناركين يا واحد كتاعين يهبرت على الدفاع عيسى أنا جو كمان صور كده مردي تري هذا لكن أنا وحوي أنا ودي دنا هاي هبا قال الدجال هبا أنا وحوي يوم مقرنا يساير إنتو هبا وحوي يوم مقرنا يساير إنتن سووا الجرمدون سعد يوريسي موسى عري موسى إسماعيليو وحوي كل حد صورنا وحوي مش عارف كل صور محان كله يا مركب هل وطول ما كان صورنا ما طو وحوي اللي وحبا كده ضم بيا وحن إنا دروس فهم سنة هاي وهبرق والله مصير بلد هبرت على ندفع تان كده الدور يساير أنا جم حاق النفع أنا ما نهير هين مين قبيلة هين مين سياسة يو أتندي يو أمور على هين تريجي ده نبى عوي. ماشي يا صدق الله إنه قبيلة يا ها وسياسة لدي. إيه هذا المكا سياسة دي اللي جوب بهدي لي ماي. وهذا كيل لوجوتش يجيبه وجوتش يسوع. هذا دمرنا راع نقول ما يدي هل كيل لوجوتش يجيبه وجوتش يسوع تيجي لقصي على وايسة. إيه هذا مي مد مي مي يري يدي. واحد ماشي تاعنا معها. وحقوسه كوبية هذاك هذاك وحقوسه كوبية. قد يسرع دين بين الله نيل ما دخيا. ولو يا سلادين تا انو لينهي نيكي كاتيرو بكد البود وحي سو ودان يا اري كشقينيان يا اري ما هي ودان وحا وي انو اوغنهي وكي هدي اولاد اي هادان وان غلينا دغالكا غلا والله وبالله والله لوغ هبرش اسو سارنيا هبرش اسو تاما لوغ اسو سارنيا اديل اي هادان وار انكو دني نوغما جيت دغالكا يا وحان ا ودان او وحا وي منبد ما ان ديقدين نبد وانو كشقينينا هذا إيه؟ أو أرادن دين نقوم تجتو هذي هيش شخص حق للشيء جي هذي هبرت على هذي كحس كي نقطع نقوم تجتو هاد أنت إسكت سو شيء كرنا ما ديونا كشقين نو كشقين إن أنا تهلكوا توه فيل كود دي سرادين هربا وانا كود توه فيل سيمبل الله يهديه أبو بير بكت على غورا سيدي نو هيليا ابو احنا لا قبطه ابو احنا لا دها تما جيرو قف ورت عليه تو هلكه داقد انو سوق انو تيك توك با كان لا تيك توك با جوغنا غرحجنا ودكي بو جوغا يغديده غرحجي شيغيسان لكن قف ورت عليه هلكن بلاتفورم كان تيك توك تان جوغنا هلكن تنو سوق كراي ان ما ده ريال لا غريب ستاغ ودي باهناي
amba dadka wax naga dhaha ma jiro halkana qabiil baa lagu jooga iyo reer baa lagu jooga waad ogeydeen halkaasaynu soo fadhinay marka xaaladu xaalad ay dootaha ku jirto buurbay saarnayn hawlkulayn ku jirtay dagaal kala ka dhacay halkaas dhamaantooda garab taagneen oo halka lahayn een inaga waxba naga gelin waxaanu ka dhaxalay magac xumo iyo af xumo aan tolka u soo jiidnay dhamaantii ragii halka hartay ka taageer yahay yusra hartay iyo jaab hartay qurun hartay baan ka dhaxalay iyo af xumo aan tolka u soo jiidnay iyo shaambado waa adeer meeshan muusabiixi muu gubin nin muusabiixi la yidhaahdaa intuu tagay tuuladan muu gubin oo muu ulalin kursina kuma dheeraysanay marka ruta la sheegiyo niman daarood oo isku jira oo cid kastaba leh ayaa ku soo duulay oo dabka geliyey dabku halkaa daaroodku geliyey annaga wax muusa dhowran iyo waxbara wala dhowranasa inaga waxbay nagaba gelin war halkan baynu joognaa tiktokta platformka tiktoktay joognaa tiktokta platformkan joognaa ayarka farxin aan dad farxin aan dad ka qancino yuusuf hartiye iyo sulaan harti baar ka dhaxala daarood daarood buu halkan ku joogaa marka maanta habar jecle lagu soo duulay adeer sacad yuunis lama caafimaad qabay muuse ismaaciil lama caafimaad qabay garxadiska kale aag degan iyo saaqa kale aag degan lama caafimaad qabayaan guri guban ayaa halkan baa habar jecle lagu leenayaa sacad yuunis baa ayar adhigooda dareersanayo nabad ku daaqaya iyo muuse ismaaciil wax aqliga gelaya maaha waxa halkaa kusoo duulay waa daarood oo dhan hadday daarood oo dhantay annaga halkan qof nuuguma iman nuguma odhan kaale noo soo gurma qof sacad yuunisi qof muuse ismaaciilna halkan nuuguma iman noo soo gurma nuguma odhan qof habar jeclayna halkan nuuguma iman noo soo gurma inuma odhan laakiinse halkan de af xuma iyo magaraas haddaydan aan xataa taageersanayn inaan tolka inagoo dad kale ka farxinayna habar jecliya wuxuu dhex taagay dagaalkaasi ree aw hebel iyo ree aw hebel buu dhex taagay adeertaasi magaca garxajis iyo shaabad bay ku tahay iyo dadka garxajisba qofkan raalli ka ahaynow inaad dagaalka afka ee tiktokta ka socda ka qayb gasho de inaad ayr ka maquuro ma qofa lasoo qasbay la odhay online soo noqo kaalay habar jecle difaac ama muuse ismaaciil difaac ani anagu kama farxinayno islaan daarooda kagama farxinayno inaan kasoo horjeedno dagaalka kaga farxintii iyo taageeradii iyo dantii aan isku qabnay nin cadde gudo leedhaaba halkaa ka hadlay wuxuu waa niman ka masaakiinta la leenayo kulama socono ee dulmiga lagu leenayo waa masaakiina iska daaya dulmigii uu ninkaas ugu dooday ayaa waxay u fahmeen inaan anagu qayb ka mid anay oo af xumo iyo aflagaado ka fahid war habar jeclo waa niman tola muuse ismaaciilna waa niman tola dadkuna say isu ag degay inbay isku dan yihiin muuse ismaaciil iyo habar jecl iyo sacad yuuris waa niman tola oo halkaa wada degan shisheeyaa kusoo duulay haddayna inagu waxba taraynin af xumada aynu ka dayno af xumada intaynu ka dayno afka wuxuu la xaw yahay magiga xawda kaa jara aan iska aamuso laakiinse reerkeenni iyo inaan shaambad kusii dhufanino dadkii colaad inaga waxna samaynaynin af xumadu colaad maa kaa fogeysaa nabadna waxba kaagama tarto war kursigu muxuu sheegayaa kursiga daacira siduu doonanaya ha u doonto annaga kursiga isaaqnimada nagaga la weyn iyo tolniimada iyo garxajisnimada dadkaa garxajisa caruurtooda lagu leenaya meesha cira caawa kursiga hadduu fulaaniga mushaharkiigama waxba iska bedelaya waa maya darajo ma ii kordhayso qofkiiba yaa lahay halkaas laakiin qofka sacad yuunis haddii la dilo ama labada qofe sacad yuunis habar jeclo dee sharaftayda iyo magacayga dhaawac ku tahay halkanna qof daarooda kaga farxin maayo caruurtayda iyo duwarkayga leynaya markaa ilmaad ee riyaal haddaydan aan habi ku hayn dee iskama maqnaadaba cidna looga isku qasbi mayso cidna habar jeclo u dood isku qasbi mayso qofoona habar jeclo meegu qaado isku qasbi mayo taa bedelkeeda iyo inaan tolkeenu shaambadu soo jiidin boqol shaambadooda horen soo jiidnay waa ka baxa war horta ilmaadeen rayaal niyow anigu de hadal baan idhi hadalkan idhina
عيد ما تدورين ولا هبرج الان دورين ولا عيد كلان كفرحين ولا عيد كلان وحوي قرب كسارين منا كما هذا هبرج علينا كما هذا تعرضي هرتي يهوني وحاك منا كما هذا درريت ما كهلانو وردنتين ريرنيمو موحا إلي ور هديل وين المدريال مين وين هديل قصرنا وين قصرنا أنا وحبر تعلو إن لجرب يستجم الدنيا إن وحوي يوم مقرنا يساي إن لقى أمس يوم وحوي أنا ومنا وحوي يوم مقرنا يساي كم يعني هل الدفاع أنا ملي هي على جسور جسنا ملي لكن سيدنا تيدا دنا تيدا محيكو تفتاء نيك استوى غير كاستوى دين تيسو إيجانا ياي وردت تيدا محيكو تفتاء مين تكلا ما أنت بحدي إلا ما يبقى قادرنا يو تيك توك بين يشوفنا يو سوشيال ميديا يشوفنا يو خير بحل يو فرق يطرق يا أنت بالله بينه النهاية وأنا لا عايا يمحكون غنا ما الله فينا ترتا ما الله فينا ترتا مسيل بينك شيء حرام أورين النهاية ده وحبين تدري ناقر قرينا النادي وما يا خير بينه النهاية رير بينه النهاية مسير كين حقوق قطما إنه أنت مريضان رأني منهن مناو حوي عرق كفر روحين دي habarta oo dambay leedahay mid kale habarta oo ilmaade rayaalow haya bari waxa weeye haya noocan waxa weeye xirgaga kan kale intaas oo kal shaale intaas oo dagaal bay gashay oo intaas oo dagaal oo kale dambay gashay oo dulbaanta wada galeen oo daarud wada galeen isaaqnimada marka lagu oodo ooyi waayay maxay tahay oo loo sheega isaaqnimada marka lagu wado ooyi waayay ee habar jecel sida maanta waxa weeye magaranta la wada ee isaga la buunbuuninayo bal ii sheega tesidan habar jecel fiktam ka dhigaysan marka anigu wax saasan u arkaaday habar jecel fiktam reer laga adkaday ka dhigaysan habar jecel niman xiniya cadaayl xiniya cadaayl ku ogaan ugu de oo wax iska celiyo de dulbaanti waxa weeye ka baa la dulmaro tan niman la dheereer oo shaqo saaqade baan ku ogaa laakiin waxaan aad fiktam ka uga dhigaysan tan uma garanayo mid kale aku soo gabagabeenay waxay tahay ar inagu khair baynu nahay masiirkeenu muxuu ku jiraa taa in iswaydina weey walaana soo ay doona deesina awrumina nahayn de khair baynu hayn walaana aya waagi bariyaba application kasto oo tiktok oo soo gala ayayda waxa uu ku soo gala waxa uu leeyahay taysa qabow in aayan absolutely ilka sawaa naayda laakiin tan inda la iska tirada kale la eego oo waxa weli dhahdo waxa weeye magaranaysan way iska qiiroonayna way iska ooyinaayo waxa weeye magaranaysay jaantay furan bay iska hadlina mid kastaba taanu inaad waxa waxaan arkaa de arigu ilaahi barar walaw kaana maadi aadiya khair ah gaxso baabay masiirki waxa waxa naga dhigteen gibigeenimo waxa naga dhigteen ay sheegay naag sibada loo soo furto loo soo wasma tagaa naga dhigteen gibigeeniba oo maalinta habar oo yara ooydaba ay way ooyna maanta habar jecel ooyda weyn ooyna inagii waxay naga dhigtay gabigeenima dabeer ma labla saaray oo dusha duudka laga rariyayba ha hadaba inagu tan ka hadlina waxa weeye war gudiyo salaadiin iyo waxay leenahay madax dhaqameed been leenahay walaa aniga aanu masiirka reerku iga guin oo hadalkaan hadlay waxba ka bedelin walaa farxaan baruudeen ka bedelin walaa madaxweyne midayeen ka bedelin walaa adkan ka bedelin مسير ريريد كي واحد تام جوية واسودة عدد جودة يجود دجين إسلامية تمر على قمة كين واحد سوا صارم بيكون جور عنا هذا السيدة تهاي الله ذهين وحوي عدد جودة يو حاسنا وحوي مجرم إسرائيل وحوي نجم قليل تني كسبه هو يوحي ما ما كي مسكادي هو كي نعرف نقبه أو حوي مجرم إسرائيل ده كل كي يسافر واحد دنا كعله يا نك يجي سوري شيء كل كي يسافر دنا كعله خير خير نحكي نقدر نجابه سيمبل أنا كبح way anagu yar inaad rabay horta kama dhigayna reerka laaxiyo loo soo furanay laakiin reerkii dhika ka dhigayaan reer cabanayo waan la laayi waa sidan doorashaan la gala wareegaya waxba la maxay noo dana maxaa fiktam in laga fiktama imka habar jalaalay waa fiktam in laga fiktama waraba lukaad in aad ugu inaad meel madaxweyne arwa idinka in laga fiktam in laga dhigayna waxba la inaga hortaagay war waxan wadankiiba yaalaane dadka cabashada looga fiican maada reel anuu si caadi ah u hadlayaa id heelina soo weydiisatay cid la noo heeliyay ma jirtay inagu yana fiktam iska dhigna kursiba layna gala meereystay muuse biixiba ka tambeeyay iyo jaacba bari soo diray tan ba khudrad soo dirtay reer kastaba uu nacaaya ruuxa adduunyada magacba ka hada haayo cayd magacba ka hada inagii waa imka reer kale iyo dad kale qancineyna
صح حتى هبرت على أوي سوى أوينا با وأديل الله يو صوت ولا الله يبقى سعد ورسواي مصيص وعلوايو ونيو سعى قلي أنا أنو شقينو كرسي كان إيو واحانا إنكا أنو قلبتو ينقر علي رير كان محاوطنا رير كان محاوطنا ونيو طولكا هذا مع الكرسي دوري نتا كرسي قايفو ينكسين أنكو طون كرسي كوان بينو كربنا هل بس سياستي لقى حاسدي كاسا سياستي لقى حاسدي كاكلا سياستي لقى حاسدي وني أنا واحد وار كائن إنه تد مركز توه حين للتاجر صلاتي ترشح كسحاق بن أديود أنا لما أرك صلاتيين عبناس قف سلطان وعبنا يا واعب كرسي كنا هتي إلى هو قريت أنا بكاس سياسي دودي عقل جودها كنت أنتان بقول سنة يسود عينا ما نجا كور تاجر حلفاء سماستان واقف كدت تدون أحسن أفون أحسن أفون أحسن تد كاس كلا شرحا لكن هل كان شعبات يبقى حما يعبا شيء ينيع ها أجل ما أبو أمرو هيري بقى تروح حتى كرسي بدل كبيا لا سمع صح صح سمع فرحان أبو كادي ها دل كبيا لا كرسي قررت أن سمع دل كبيا اللي نسوه تتقالك دل كبيا لا إيا كوري كاري نالا تقالن مدحوين وضم يسانو ملاينا يا كلكم باحكن اسكو يمنا انا ريدا نيبلو بريس ما حدو درت انا كنت قالك قلي مينا يا يري يا لقب قبطي يا لقب قبطي ما هبر جاي لقب قبطي ما هبر ولا بين لقب قبطي يا وحي لقى صوت البلد مسعد يريس وين لقب قبطي هبر سلام من هبر سلام من يا حسين ما يعطن ورا دبي تنكم باش حابط اسلا دعينا ودي شابط اسكتينو تذكر هاي لقى نبض هلا لقى نبض هلا تبي قول لا كور تور هذا هذا والسياسة الصومالية لان قاب كيوس عطية وضدي ما أنت هيسو ولا وضد جرنايا كرسي برتو يالنا ولا جرنايا بوربينو فولي روحينو كعبنني وحينو كعبنني والدمي حير بال السمي وما أنت هوري الله قلها قرتي دور الشدي الصومالي لان ومديسنته وحبط دور الشدي يالله قم يا رايسان سوشيال ميديا هدتك استعماله إبابل الفكر كاي هلا أي صاحب السياسة والصمية ما تقعنا حسبي ذيك ترسين يني يضيف تطك تاجرة. أنت أمرك أنت كجاي ما عدو. وأني أشلي بعيال الرول اللي جي. ونما كان هو أنت الله يصي. نما أنت قل كصفرتين بأرمى السياسة كده يجيون السياسة واستعماليين. أو إلى هاي نهار تعال الله يصي. شلي بقى عرق أبو ش جذي هذا الشقاق خد عضي رج رحت سين تقول صوفرتين بواحد دهان. ما عدا ما أنت مجال ده اللي جوبي بالرجع قارلي إن أرجع والسياسة دي سينيو وحن كل وارم السياسة ده والسياسة ده أنا قدت بنجوه جامية عبد الرحمن محمد عبد الله فيصل على ورابه أي السياسة ده الرجال كمسؤول كأو نجوه جامية السياسة ده أنا ما كان صانو لنا لكن وحي كلا أي ساكر ده الدجان ده أنا الدجان هيد محيط طريق سوريا سنة كساكر ده أدر دتك شو جا يصيروا معاملة يا يقانا een anu waxaan u arkaa in ma taqaana habar jicilo la soo hadal qaaday oo la duray baan u aqaan markii leeyay habar jicilo iyo dulbaanta isdilaya waxa meesha isku dilaya ciidamada wata waa huwan iyo harti oo dhan marka xaqiiqda laga hadlayo waxa fiican pointiga in la taabta fiican in laga warwareegana ma fiicno marba meel isku qaado ninka deegaanka gubay buq dharkayna doolaha iyo bool iyo ceel la helay يقدهريانا ووصل صعدة. نويا مركب جدا ندي شيء جيه. ما في عنا ماشان إن منطقة أنا رجع قارب هذا كده واتشيني جي. أنا قوم ما قاعد عريركا. حبيبي من جيسونو ده برش علما جرحت اسمها ده غيره سيبد الله صفرنا يلا وصي يومها.
أرجع سألني إذا كده أقول إنه يسرى هرتين رير كلاب بحية إيه نكون كام مقع رير كلاب بحية إيدين كان يو مسؤول كها إيه نمد السوشيال ميديا تشوجو هل كان كهلا مقع حمد ضمبنا مقادي كراي رير كني سياسة دو ماشي تالو ولا قرنية تقال كاسو سدو سعودي يقاب كوس سعودي ولا قرنية هذا يدينا كهلا كراين المادة ريالس كاموسا وافقنا هيستا gobolnimo waniga soo soo dhigay warwaad salaam iyo horta dhamaantii si guud baan idin salaamayaa wani horta de arrinkan hadda soo cusbanaaday iyo shaqaaqadan yar ee soo cusbanaatay deegaanka bariga maalmi uu dambeeyay waxa arkay dhalinyaro magaranaysa bish garxis ka soo jeeda dareer korta niyo si saadiga madaxii miju kale leey waligaan hadda de wax rabtay inaad ka hadasho ama aad falanqayso aduu magarxis ka tanaa haa ina garxis baanay waxa fiican de inaad magaranaysa si qoto dheer u fikirto de aad in dheer garad noqoto ma haddii durbaankii la garaacaba inaad magaranaysa ku darsato ma haddii magaranaysa dib aan lagu rooyay asaab ku darsato ma aanu horta waxaan halka ku haynaa dhalinyaro waa falan qow weeye xaqiiqda dawladda ka jirtay maartay masiirka u dambeeya ee magaranaysa reerka ee siyaasadiisana dad baan u doorano hadii baa lagu rooyay inoo jaan guinaya marka aanu halka waxaan ku haynaa wax weeye waa dood iyo falan qowun wixina inaad si de maartay serious u qaadato ma waxaan iska ku haynaa halka wax weeye waa fikrun ee shaqada halka ka dhacday iyo hadii baa lagu rooyay siyaasadda Soomaaliland iyo Faisal Al-Warabi sidoo kursiga ku helayo iyo Cabdiraxmaan Ciir sidoo kursiga ku helayo waxba iska ma gelin horta wixii magaranaysa iyo siyaasadda reerka iyo reerku buurbay fulaniyaha waxan magaranaysa isku dhex qasay horta wixii ee kaas waa qodob gaar ah shaqada halka ka dhacday sidoo uga hadal tan siyaasadda guudna si gaar ah uga hadal iyo wixii magaranaysa siyaasadda reerka wixii aan iska qasmin ee wixii dad waxba ka garanayna de iska aan soo muud ka gal oo hadii baa lagu rooyay de marka wixii faantoon ka hadal marka ala kulli xal waxaan magaranaysa ku soo gubgabeynaya aan hadalkaan ku soo gudagelaya war wax weyn war arriga halka magaranaysa ka jirto inaan casirka sii baqato ma anuu nin Ismaaciil baan ahay nin reer ceer gaaba baan ahay waa nin isku filan baan ahay oo ilmaadreen way garab taagan yihiin sacayoon si musaacarna way garab taagan yihiin hadii baa lagu rooyay balaadhatana hadii baa lagu rooyay de habar jeclo way garab taagan tahay oo magaranaysa deegaanada bariga anuu ba siyaasadeed hadii baa lagu rooyay dhaqaaq socda anuu ba jaan guuyo marka inaan casirka sii dhiibto aad sii baqato horta aday duqnimo magaranaysa ku tahay dabaxayna inaad hadii baa lagu rooyay adoo dami kara inaad gaas ku sii shida de aqligaad caaysa meel aad magaranaysa nabad ka keen karto oo hadii baa lagu rooyay islaax iyo wanaag aad ku soo dabaali karto inaad magaranaysa taado waan ku gurmanayo qoriban magaranaysa ku aadaya oo hadii baa lagu rooyay aan hawsha ku galaya de aday aqlo xumo ku tahay waa tiim magaranaysa awlba halkaas in fashay kala nimi way magaranaysa isdhageysi la'aanta iyo talaxumada ku timi yuun bay tanada ba soconaysa marka nimi waxaan idin sheegayaa habar jeclo horta waa dad isku filan waxa halka dhacayna horta waxa weeyaan magaranaysa reer yar oo ulbis dil jiray dhulbahantana uma dhama habar jeclana uma dhama gurmad way nooga baahan yihiin qasab way ku qasbanahay waa walaaladeen wey hadii gurmad inooga baahdaan waynu gelinayo gurmad way nooga baahan yihiin walaalkaa laba marba waa lagu gurmadaa baa liyo mar uu gardaran yahayna waa loo hiiliyaayo laba marba hiil waga baahan yahay waa loo hiiliyaa mar uu gardaran yahayo maanta kuma jirta halkaas ka joogo waa laga qabtaa wixii ku gardaranay markuu gar leeyahayna waa loo hiiliyaayo war maanta garbaad leedahay ku socono oo garab taaganay war isku garab taaga labada magaranaysa reerarka isku dilay hadii aan maanta inagu hartiyo isaaqay inuu kala gurmano halka afar kuno inaan naga dhigtaan oo dagaalkaasi laba sano iyo afar sano socdo dinin iyo xabashid loo kala tagba leeyahay labada reer baa loo kala imanaya dadkii aan deegaanka magaranaysa u dhalanay meesha u soo gurmaday way iska tagayaan marka intaanad khasaara intaa la geysan intaad caqligaaga isticmaasho hadiiba aad naba dhex dhigto oo aad labada reer iyaga magaranaysa hadiiba lagu riyalka ilaahay ku wada beeraya oo halka magaranaysa aan ku kala tagayne haddaad gacmaha isu saarto oo ay hawlahoodii hadii baa lagu rooyay deegaanadooda iyo horumarintoodii hadii baa lagu rooyay qorshahoodii hoose magaranaysa ka dhaxeeya iyo danahooda inay ka wada shaqeystaan iyagoo isu cululfiyo haddaad taa dhexgeyso oo aad aakhiriyo magaranaysa adduunba aad anfac ku heliso taasaa kaaga dhow intaad leedahay magaranaysa aad dab hurinayso aad leedahay magaranaysa wax isla garab taagaya hadii baa lagu rooyay xoog reerna reer maanta dee magaranaysa guul kama dambaysa kama gaadho haddii afar sano halkaa lagu dagaalamo dee halkiinba la kala taagnaanaya oo reer reer magaranaysa guul kama dambaysa kama gaadho marka in maar reer caqli waxayna shaqeeyo waxaanu magaranaysa halka ku haynaana waa iska dooda dee wixii aan uniga taagtaagmin arrimo hoosana yaan inuu gelin marba xagga siyaasadda baa fiican in la ciir ciirin ee waxaanu iska soo dhamaanayaan haddii baa lagu rooyay dee siyaasad iyo masayrka ugu dambeeya magaranaysa reerkana dee nimankaasi inuu ka warsugeyna yaan inaan uguna fududaan wixii aan ku si kala qaybsamin dhexdeena kala fogaansho yaan imaanin ilmaad reer yasuu su'aalul samada magaranaysa wixii deen falanqeeyay magaranaysa siyaasadana in hoos u falanqeeyno inagoo isu qoslin ee wixii diinaga taagtaagmaan hadhow talo yar fool xumaanaysa moqta
marka in ma reeriyo yaanu si baqno dad si baqayo hadiba lagu run yahay hadhowba inagu bilaabmaysa inagana halkana inaga bilaabmaysa waxaanu nin Muuse Ismaaciil baan hoynaa nin isku filan baan hayo deegaankeena xogaal baan wax hadiba lagu rubi bishii October baan ka yimid turbajoog iyo wax garad iyo hadiba lagu rooyay odayaal naqameedna waan kala soo tashaday nin hordana ma yeedeen deegaankii oo dhaqdhaqaaq ka socda tii la socdaa baan ahay qorshe fog baan iga yaal diyaar baanan hayaa tii maanta lay baadiyo hadii magarsa deegaankii soo kulaalaba shooladayda tinin hulcinayo ka jawaabayaa baan ahay idii ugu imanaysana dewa welcome hadii wanaag ila imanayaan hadii magarsa diba lagu rooyay ay tala ila imanayaan waan soo dhaweynaya marka ilmaareer real durbanada magarsa la garaacayo si qoto dheer leh adoo aan cidna farfaraynayn cidna hadii baa lagu rooyay aanan magaranaysa ku dhaga hadlayn cidna aanan ku fururinayn inaad si qoto dheer leh aad wixii aad u eegto oo aad u falanqayso inaad taado biriba aan la imanayay maxaan guraya maaha cidna ku iman mayso nimanka hartina anaga isnaqaano taad ku soo celcelisay anaba yara baxaya nimankaas su'aal weydiin la soo ku fiinaa meer wasu ku fiinaa wasu ku fiinaa gobni ma soo ku fiinayaaba ha aad iyo aad ma nimanku su'aal weydiinayaan aray oo baxayaan arriyo nuuridiin ba su'aal weydiinaya la su'aal kaliya ha aad iyo aad marka gubanimo marka baxayna aray si dib loo magaranaysa si qoto dheer loo diibeen oo magaranaysa oo falanqayno hadalkana waan soo dhigay gubanimo waan salaam yaalana oo nin garxaj sida toosacad yuri soo saba aad iyo aad dagaal daarad ma ku jirtaan maanta ba dhul maanta oo dagaal baad ka dhaxayaa si cad uliba oo ka arro ba joogta warnaa der soo raxsan ma ku maqlaya waraadna waydi salaam ay dhamaan tii raga kale maanta daarad dagaal baa ku jirta dagaal daarad baad ka dhaxayaa daarad dagaal tayaa roo baa cadahay taas ma qof bay ka qarsoonta dama xal ku murbana marka hadaba nimanka soo garxajisay dagaalka aanu galaan baan waayada iska deen iyo tobiga oo isku dhamaatay reer kale oo inaad ku soo qaaday dadka dagaalkaas ay u soo halay cadeeyo dagaalka tacad inuu isku jiray haa daarad kula jiraan hadana suldaan igu raqado waxweynan ku jiray way carab ma hanbira galbud kala galbud kuma dela galbulka yaro baaray u digayabe wari hortaad baa idii salaabaya wax weey ma tudu waxna arkay hada halka ka socda waniyo anuu shaqsiir horta afligaadan arka wax meesha ka socda laba nooc ba afligaadar u arka nimanka habar jiclo i tiktok tawada joogno aan iyagu waxba ila weydiisan ee markasta magacoodi lagu celcelinayo ee habar jiclo noo heeli habar jiclo noo heelahay mid kale khalal baan u arkayo nimanka kale ee garxaj isbari eel maadhidina ee digaalka ku jira inaanu garab istaagnaa wax tarno iyo inaanu afkeena ka haysano radeega afkeena inaanu ka haysano waxba yaan la oran dagaalku waxa uu ka socdaa dagaalku halkuu ka jiraa sababtan waxaan warkaa digasho lagu diganayo nimanka ee garxaj isbari iyo nimanka habar jiclo mid kale nimanka habar jiclo nimankii jeegaanta ay u la sameysnay weey wana ma keen rubna haddii doorasho timaado inay codina siyaana inoo codeeyaan war heede bal imaka hadii dalku nabad noqdo yaa rabtaan inay idii codeeyaan habar awal weydii ka waa ku dhigatiin kuwii hadda jeegaanta la sabaysatay gudoomiyaha xusbiga haa wadani weydii kan afrigaad halka uu la taagan ee reer kelimo joogan inagu laba xusbi bay u leenahay codiyo wadani bay kala wadana farbayto bay kala dhay codkan uu kala leexraya baab ma kursigeen raadin inay doonana ilmaad raya mid buqortooya ah oo bila doorasho la inuu saarayo oo inta dhig kale qabta la yaan saaraya qofna heli maayeen ad qofna horo muqaalankaas inuu ugu wax karto waxa idii ku soo koray een waxa weyn nimankii waaweynaa ee waliba darag imi kalka jooga waragii hoggaamiyaasha reerka wii dhalinyaro fara badan oo garxaj saa imika meesha joogto magaca garxaj isku yimaadoon cidna garanay inay garxaj siin mahabar awalba ba araba ba ayuuba afriya sagaal afriya taga saxdadka caaya
oo u baahan in loo ogaado mar heerka yaa soo dirsaday wax ma daaroodba ma jinba baqalad weynba lama garanay baan tuugu dambaysan ugu midfadeega qabta oo ayuuba oo abdul salaale dhan umarka waxay ku soo gabagabeynayaa hadal iyo dhabaan wariyo si aan umaduna inoo nacin dadkan inaan nagu uga dhex bixin waxa loo baahay dadkan inaan wax la qaybsano waxna inaan nagu doorasho lahaan wax doorano dadka badanaa soo raacan laakiin qaabkan aniga imika garxajiska idilaa hawaa isle ilaahay wuxuu kaaga abuuriyay dadka caynkana yoonu waxa hadalku waxay ku soo gabeeyeen rawayd ka digay wax xilli dambe ma qaylin karayo war wax weyn ciirana inaad iyo faysan la waqalaafanaysan walaal inaan cid waxba siiri doorasho haddaad gashaan walaal uu billaah oo tolaa maanta hadii la idin qabto garxajinaan ku guuleysan ma faadi sabato inaga bal wax xusbilayay inaad dooranayo dadkii kalena sidan baa ku jirin aad raayay nan waxa la dabeecad oo rabeeshin ku joogna wax laga bedelo een waraadna way idii salaamayda inta aad ku dhaxdhacayay raalay haa wax weeyaan xogabaydi dhigisinayo moogtay way ugu yara kacday suldaankii xitaa wala jiray marka aad baa idii saabeel baad raayay